السلام عليكم ورحمة الله هاي وبركاته. وبركاته. كلنتي وناك سببانتين دا وضيع شينا كنت حن شنل كينا روح بقويس كه وروح ذا قويس كه تو مالك استعدني وكاعد كجوكتان مرعيق وعبد الله مع العسين عيقا مريم على عبدي كسو دا وذا مركلة إيه شنل كينا قروح ذا قويس كه تو أذيكو دقن حالة ديني مال في حنا يا مريسو جو الدقن جو دقن كو داوانايا فرحات قلبي فرن كو داوانايا نيت يتسمي سميع كو داوانايا دد اني جعل داوانايا dad idin heelana daawanaya aadi aad channelkeena horta inta badan waxa uu ka hadlaa oo ka faalooda arrimaha qoyska khilaafaadka arrimaha qoyska iyo qaabkii loo xalin lahaa ayuu ka faalooda safiican isku soo dhawaanshaha qalbiyada kala fogaaday ee qoyska ayuu ka faalooda safiican waa channel inta badan ka hadla inuu helo rajaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay u hirgasho قوي الصوماليات ومسلمة وناكسن وتيرك إسلام ككل سن إنه أساس مو ديار واحد. إن شاء الله. channel أنت هس هي إنك بدن وأرماء كفى له ذويا. ما شاء الله. عرفت حتى كمان مقنع وكفى له دنا. برنامج شكل أفر بدن أو واحد جريد أنت بدين الله الكريم channel كان قال لوسو كردينا يوم لكن حلو داننا دا وضياشة هي دت كانت هاجر سن. مش ذي نصوم. الفكر كاس مع رأي نلو ذا كان وحيان كوسو كردين لين channel كان قال أي أي أنا كسر جينا. طيب تكمنتي كيني إنه سوقر. أزيد. فضلا هدي هذا صاحبنا لا أهين معناها هذا سبسكرايب نوع أهين. نو سوس نو سود وو سلام مركز إن القناة كنا جالس سبسكرايب صار هدي أت صاحبنا لا أهيد ونلسي جو كتير نلسي جو. لايك يا كومنت. لايك يا كومنت بنا كسر جينا شير جرا أو لو إذا جالس حبت هذا كلا أدون كمل كستعيك جوجا. سئيس ونقطان صاحب كنا جدو سيدا عديك وكلاء. القناة كنا جانا يوداوضان إسلام مركزنا. وحي معناها رأيي فكر كذا وناكسنا قيبت كومنت جايني ولا وداعن لصقة أو برنامج كنا بلاو إلا دمات يوسف كده فينا دقيسو وبرنامج شفر بدن أو تحان على لايف بانو صار جلسة لصقة تان فيديو نوادي صار دمنا أنت صار دم لأن تين ما أنا سمع لهين هدي أنا عندي كيس إني كل سنة مركل كوسو دوادا ها مركل كوسو دوادا قلبي إذن شعل وجهي إذن شعل قلب إذن هلن نيت سميئة هي فرحت نرد عوضة برامش كينا برامش كينا طبعا وحقوق قرية شاشة ده كله ما شاء الله وجد دي ولا ليك قالي قاه ما شاء الله صفي عنا يا اللي ينسوا لوي ما شاء الله ففاهم ليه هذا ولا ينسيه أذيت إن جنال كينا وجد دين إن لينكي كم إيش في القرآن بقرآن كم إيش في القرآن لوسو أجيء حتى هاي جبار والبي وحيرتا نن نوع وناك سنة نوع عن أنكحل دونا إنه أذيت سيف عرديست نين وناكسن إني هشوف أي جاش أي جاش هاي جوار والبا وحاجة هاي ما شاء الله ولا شيء قالي قه وحاجة عيشة هاي جوار والبا وحاجة عيشة هاي إني هشوف نينك أدوك وهو وناكسن هاي وحاجة عيشة هاي إني هشوف نينك أدوك وجعل وحاجة عيشة هاي إني هشوف نين قيمية وحاجة عيشة هاي إني هشوف نين نلاش وح والبا كفهن سن وحيج عيشها إنه شو نم مركز كفرحيو أريه فرحة له وحيج عيشها إنه شو نم مكو جرج الصاق لايو آد وفرحه صح وبدالين حفر وحيج عيشها إنه شو هادو دالين يا دال بحنا زين وحيج عيشها إنه شو محي هذي نكا الدنك وقالسا مركا أنت عصبتي إلهي أوسيه وحال لي هاي سفيان وهمتي وانا جيسة جراء تي إله أوصيننا سيد الوهمتو أو أتكوه للهد أيان هذا بكو شيء ليها أما هدي معناها معناها مين أذهي ستي سيد الأوكر اللي جمع الحين نيك أدونك وقالسا نيك أدونك وجعب نيك أدونك وحول بكف هنسن سيد الأوكر اللي جمع الحين أيان كو شيء لنا ولا شيء قالي سفيان وده فيديو جينا بالله إلا دمات إن شاء الله تعالى وكان في عدونا أيان ليه هي محاكاة لهذا قبل النك هي ستة، معناها أنا رؤهن إنتاس، لكن ربطي إني كدي أقصد أقعد يجن كتاع. أوكي، إن هرت هو سؤال إسك قبل، قبلها الصوماليات هرت سيدو ضبوا قبل إسكو نكسن، قبلها الصوماليات مالك استيجوا قبل قبل إسكو نكسن ما شاء الله قبل اللي بدنا معها وما نبضنا، لكن هو حجر ضد إسك معناها بني آدمكو ده قوس والبابا، إن أما تقولك استعبا ده حمو على جهلها. ما أنت إلهي سبحانه وتعالى كاني سما أنت ناسك كاني
سو مركب حمانتنا وإلا غو سمراء وناقنا وإلا غو قناعة لبضب هرتا حاجة الله بيكي معظم وإن قفك أبورك إلهي قفك سيدي وياي وإلا غو قدر يا لغو قيمة يا قبضو ننك وناكسن قبضو وحاي كوه اللي كرتا أما إيه كوه أنا كرتا أوكي نسن كرتا وناك وحا أوكي نسن كرتا ده هرتو وإنا إيد وناكسن تعي hadii ayadu ay wanaagsan tahay gabadhu wari wanaagsan ay ku soo barbaartay qiimo wanaagsan ay ku soo kortay si wanaagsan loo bixiyay si edebaysan gurigeeda loo geeyay qoys wanaagsan ay ka soo jeedo waxay ogaanaysaa wanaag waxa uu yahay si kastoo ninku u qalo way toosinaysaa sax mashaa Allah ku toosinaysaa dabacsanaan inay u muujiso ninkeeda inay u dabacsanaato qalbi wanaagsan inay ku raaxdo in markastaaba ay sameeyso ereyo aan qofku ilaan waa cajalada qofku waa cajalad miskaxdiisu wax walba isuu celisay ereyo aanu ilaabi doonin oo naxariis ah inay mar walba u muujiso maxay yale ninku waa libaax oo kale libaaxan dad baa qalad u fahmay dad baa waxay u fahmeen ninka dhargi uu cunto bis ah ma aha cuntada waaba laga soo gudbayba hal iscaatay maraysa shaka laakiin ninka waxaa laga dhargiyaa cunto maahan waa qalbiga gabadhu ninka odayga markuu soo galo albaabka markuu ka soo galo wajigiisa ay ka fahmaysaa guriga waxa ka jira ninka wajigiisa ayay ka fahmaysaa markuu soo galo waa in labadeeda indhood ku eegtaa isaga si ay u ogaato xaaladda guriga uu ku sugan yahay nafteeda haddii wajigeeda sidii shalay aysan ahayn wajigiisu sidii shalay ay ku aragtay haduusan ahayn laazim ama ayadii wax ka khaldan yihiin ama guriga wax ka khaldan yihiin marka waa inaysan saxda markasta marka waa inuu ku dadaashaa shalay sidii uu ahaa inuu maantana noqdo dumarkana sidoodu waxay iska jecel yihiin ammaanta iyo ilaa ammaana iyo in barnaamijyo kulkoolin la sameeyey iyo in sidii ukuntii loo ilaaliyay iyo nidaam noocaas ay dumarku inta badan jecel yihiin haddii ninka inta ay ka waydo oo ammaantaas ay ka waydo oo ayaduna ay ku soo barbaartay guri wanaagsan oo mawadda iyo raxmo ku dhisnaa ay ku soo barbaartay wanaagaas waan aaminsanahay inay ninka ka keensan doonto isla markaasna isbedeli doono wax walba macnaha waxa wejigiisa ay ka bedeli doonto waan aaminsanahay okay maasha allah jawaab saxsan aadi aadna ugu qanacaaniga aan aaminsanahay inuu ku qanci doono walaalahay su-aasha kale ee xigta sidee bay ku heli kartaa gabadhaan ninkeeda ninka noocaas inay hesho su-aasha jawaabteeda aniga ayaa idin siinaya ninka noocaas ah waxaad ku heli kartaa waxay tahay marka hore haddii aadan guursan ama aa hadda doonaysa inaad guursatid waxay tahay ninka aad shukaansanaysid iska fiiri qaab dhismeedkiisa iska fiiri ninka wuxuu jecel yahay inta shukaansiga uu maraayo okay marka ahaanta ninka aad ku gaarsid go-aan inaad guursatid istaqaarayso ilaahayna isku xir soomaali waxay ku maamahda mahmahda soomaaliya waxay tahay guurka sidiisa waa god gacanta lala galaa god aad gacanta la gelaysid oo mugdi ah maxaa kaa qaniini doona abeesaadee rabto ma ku soo badbaadi doontaa lama oga ilaah ma maxay ahayd wax fiican kaala kulmin doona mu nabad ma ku qabno masa kaa qan doon you don't know soomaali waa kuma maahda waa god gacanta ala gelisa camal ilaah kugu soo nabadgeli ilaahay maxay ahayd farxad kaala kulmi ilaahay khayr iyo sharba bismillah tan kale shukaansiga dheer maa fish faa-iida waa la isla arkay shukaansiga soo gaagaabay shukaansiga gaaban ayuu qalbka ku jiraa sax guurka yarna kheyrku wuxuu jiraa oo micnaha aanan qiimihiisa iyo kharashaadkiisa iyo wixiisa aanan badneyn haddii aad dhahdid intaasaan rabaa qofkan haddii salaada uu tukanayo qof ilaahay ka baqaay uu yahay muslim ah ka muuqato muslimnimadiisa maxay aheeday aanan ahayn qof micnaha maanta aad isdhihiin waa qof dhalinyaro maanta kuu qalma haddii aad tahay aad aragtid ninka waxaan kuley walaashay street forwardna u socdo waxaan kuley walaashay ha ku adkeenin guurka istaqaarayso adiga xaggaaga ilaahay u noqo adiyaad ka istaqaarayso haddii kheyr uu kuu yahay ninka shukaansigiisa ha dheerin
soo gaabi markii aad isguursataan oo ilaahay calaf isku keen darana ninka waxaa waaye ilmaha adi aad dhashay camal oo kale sida marka hore aad ku bilowdid ayuu kugula dhaqmaayaad haddii aad wanaag bartid jacayl bartid maxay ahayd raxmad ereyo jileecsan bartid meeshii sida aad marka hore waxaan aaminsanahay hooyada guriga gabadha markii lasoo guursado olredi waa hooyo adiyaad hooyada guriga sida micnaha ay u dhaqanto ayuu kula dhaqmaayaa sax ma fahanteen laakiin markii saa guriga la isku keeno qabqac jamee saxaday bilaa sida lu barnaa bikos cunug adiga aad dhashay markii aad dhishay sida adiga aad bartin buu noqonaa soo adiyaad marka waxaa leeyahay walaashay guriga fasti markaa imaadid ninka aad soo shukaansadidba waxaa ka dhigtaa hadal jilicsan hadal macaan dabacsanaan bilaa buuq khayro la-aan jawi degan naxariis erey macaan ma baxday sanabad soo noqo maxay leedahay xaaladaada caafimaad macaanoo maxaan ku siiya ya jawi degan hadal macaan marka aad bartid ayuu isagana kuu barnaa erey macaan wuxuu kuu noqonaya marka midka aad rabta ayuu kuu noqonaya adiya laakiin mid ogow dad waxaa jira isgadaya ana markaan adig kaasoo shukaansi doonanayo oon shukaansi kugu imaanayo arrimo jecelaan kuusoo bandhiganayo dabcan beec baan ahay waan isgadayaa ma fahanta wax kasta oo aniga aan ahay waxaan marsanayaa gadaal si aan macnaha u gadmo adigana aan kaaga gada fikirkayga soo waxaa garata maa marka ama gabadha ha noqoto ama wiilka ha ahaada nin walba dabeecad kasta oo xun uu lahaa labada qof hadday isku qancaan nin kasta dabeecaddii xumeed uu lahaa oo dhan dahab buu u bedelayaa gadaal buu dhiganaya hadhowb laakiin ilan action aadan u dhalanin ma wadi kartide wixii tartiib tartiib bay soo baxayaan marka ninkan haddii macnaha waxaa waaya tusaale ahaan gabadhu ninkan jecelka bay ka aqbashay nin wanaagsan buu isaga dhigay nin markii la eegay backgroundkiisana wuxuu noqday ninkan nimanka ugu xun dee nin tuuga maaha waxada ma aha laakiin dabeecad kalafsan ka kanaan ereyo xumid dhaqan xumi yasid hadal xumi ereyo macnaha niyadda iyo qalbiga qofka baniaadamka jabiya buu ninkan background ahaan ahaa laakiin adiga markuu ku yimaado iska kaa gaday haddaba maadaama guurku uu yahay god madow oo gacanta la geliyey markaaga horena uu yahay ood bilaabaysa guurka waxaad kala kulmaysan aadan ogeyn marka ninka nooca oo kale gabadhu qaab noocay ku fahmi kartaa ilan waxaa leedahay guurkii soo gaab shukaansigaa lasoo gaabayo ninkaana dabeecaddii si qalafsan gadaal u marsado say marka gabadhan ku fahmay ninkaan inuu nuxu yahay nifiicay wallahi waa horta su-aal muhiima ay u baahan yihiin macnaha gabdhaha soomaaliyeed loo baahan yahay weliba dhallinyarta soomaaliyeed wiilasheena anfici doonto gabdhahana anfici doonto waayo labada qofba dabeecaddii sii wanaagsaneed waxaa laga yaabaa ama xumeed dabeecadda xumeed ba inuu deex saaray aadiya tii wanaagsaneed oo micnaha dee iska yeelyeelkii oo labada cisho soo waday haya horta waxaan kuu leeyahay guurka lasoo gaabay diinteena ayaaba sheegaysa in micnaha lagu dhaqmo lagu micnaha guurka dheerba uusan sheekada dheer iyo shukaansiga dheerba ay dembi tahay aysan faa'iido lahayn okay ninkan muhiimka ugu hore waxaan ku yihi horta allah isku xir istaqaarayso ka istaqaarayso inuu ilaahay kheyrkiisa kusoo waafajiyo gabar ayaa tahay guurkana wuxuu fiican yahay intaa yar tahay ma fahantay ka istaqaarayso inuu ilaahay kaaga dhigo boqorka aad doonaysa ama nooca aad doonaysa inuu ilaahay kaaga dhigo inuu kugu indhakoosho farxad ku siiyo maxay ahayd sida adiga aad jeceshaa inuu kuu noqdo sax ka istaqaarayso ilaahay u bari ka duceyso mar walba ilaahay markuu calaf kugu daro oo meel aad degtiina mar walba u ducee sax u ducee ilaahay ayuu ninka adaa calaf igu daray haddii ilaahay owlad uu kuu siiyo ilaahay owlaadana iga siisa rabbiyo raxmaano kheyrkiisa iyo wanaaggiisana i waafaji shartiisana geesii ka maray haddii ku duceysato inkasta labada jeerba micnaha markii guurka u xumaado horta gabadhunbaa micnaha marka hore problemka weyn gabadhunbuu ku dhacaya waayo hooyay noqonaysaa marka waxaan leeyahay haddii problemka micnaha ee ilaahay isku xirto waxba kama halaabaa sax micnaha mar walba alla ku xirnaasho ee samayso shukaansiga naftirkiisa waxaa loo baahan inaad ka duceysatid intuusan kugu soo dhicinba ilaahay isaga xir rabbiyo hadduu kheyr iyah ilaah rabbiyo raxma iwaafaji haddii uu shar i yahan rabbiyo adaan gadaashaada mare iga xijaab haddii aad dhahdid ninka ilahay baa ka xijaabay xumaantiisa dhan ba ilaahay baa la celinaya waayo qofkan inuusan kuu qalmin ilahay baa ujeedo ilahay baa laga magangaca markay sidaas ayaa uga badbaadi kartaa ninka xun ninka wanaagsanna ilahay baa kugu soo aadin doona insha allahu tacaala waya gabadha laftarkeeda
horta gabadhu markii ay guurdoon tahay oo ay wixii daacad u tahay oo inay wax guursata rabto ay daacad tahay, dabcan qofku markuu guurdoon yahay waa daacad. Macnaha wuxuu yidhi waxay tiri gabadhi inaan guursada rabo guurdoon baan ahay, waa qof doonaysa inay sal yeelato oo bays yeelato oo family meel degan ay noqoto, hadhowna lagu soo hirto la yidhaahdo heblaaya wiil odaygii hebe lahaa gabadhiisa halkaa degan martiduna ay kugu soo laxato. Saas ay tahayna gabdho waxaa jira dhahaya nasiibkaygaan tijaabinayaa dhowr niman isla shukaansanayo, kana ka tagaya mid kale imaanayo, mid baa tagaya mid kale imaanayo. Macnaha waa mahmaah. Laakiin taa laftarkeeda soo lasma oran kara gabadha dib u dhac buu ku keenaya, because ilan gabadhii ma fadhido, gabadh qof lusho waaye, kana imaana uu baxaya mid kale imaada, waxaa laga yaabaa midkii oo la fadhiyo inuu midka kale uu kor yimaadaba oo halkaa khilaafii haddana xalin kale ay gasho, abow may waa wiil qaraabada ah, abtigay baa dhalay ama dadey baa dhashay, wuuna soo booqdo caadi ma u sheekeynayo, xal kale ay gasho. Halkaa lasuma oran karo haddii gabadhu ay nimankeeda u bato, maadaama la yidhi macnaha kun bay kulmisaan, kuu bay kala baxdaa. Haddii arrintaas shukaansigeeda u bato oo hadba nin ay la kulanto oo gabadhii ay la sheekeysato, niman badan oo dhowr nin ka kooban ay la sheekeysato, soo lasuma oran karo gabadha waqtigeeda dib u dhacaya. Shukaansigaas waxaan dhihi karaa shukaansi ciyaaleeda waa qaraba, shukaansiga markii la yariiday maaragtay soo kacaayo 15 jirado kaleeta la yahay maaragtay 20-20 intaan weli la gaarin 15 sano 13-14 sano 14-15 sano meelaha adi inta ka dheer u dhexeyso waan dhihi karaa shukaansiga noocaas. Kan shukaansa hataa dhalinyarki wiilishoosaas kan shukaansa. waxaas ma fiicno, taas uma wadnaba. Qofka markuu mas-uul yaho micnaha uu rabo inuu reer yeesho, wuu fiirinayaa ninkan wuu kuu qalmaa soo maaha bismillaahi raxmaan raxiim, nin kale tuu iska diinaya, waa la soo doonta lacala mid kale ayimid buu yidhi, waa la loon ku rabo. Maya haddii horta qofkan micnaha haddii waxay aqbali kartaa gabadh in xera kuma xirna, macnaha ma aha inay isa saarto log inay isa saarto maaha, laakiin haddii ninkana inuu daacad yahay hadday ogaato gabadhan, haddii ay ogaato already ninkan inuu daacad yahay, ilaaha ee talada saarto hadday waddanka isla joogaan iyo haddii kale maqan yihiinba, laga yaaba inay kala waddan joogaan ama gabo wiilka afrika uu joogo ama iyada gabo meelaha kala waddan la joogo. Waxaan leeyahay haddii micnaha ninkan ay ku kalsoonta ay ogaato ninka nafteeda ay ku aamin lahayd inuu noqday ilaahayn ay u barday nafteedana ay jeceshahay, ilaa qofka meel buu meeshuu jecel yahay lagama karo. Adiyad nafteeda ay jeceshahay ay aragta ninkan inay micnaha jeceshahay ay rabta inay guursato, markaas way isdhihi kartaa micnaha anay xiriir lee walaalow ma rabo inaan shukaansi iyo howlaha saas aan galo, way dhihi kartaa. Laakiin haddii micnaha aysan rabin programkaas oo micnaha ay leedahay aynu ku kalsoonin ninkan aynu ku fadhinin qalbigeeda isdhahayso maanta la isdagaalaa berri la heshiinay ama aynan dhehin ninkan maaha qof macnaha nin fadhiyo aysan u arkin, dee way u banaantahay inay raadsato midka nolosheeda ay rabto, u banaanta inay raadsato inay mid kale shukaansato, maxayeeda nolosheeda waqti ay siiso telefoon kala hadasho, waayo waa qof daydaya, waa qof doonaya ninka nafteeda ay ku qanacsanta inay hesho. Laakiin muhiimka ugu horreysa waxay tahay markii gabadhaan ilaahay isku xirto waxba kama halaabaya. Haddii qofku ilaahay mar walba isku xiro waxaad ogaataa inuusan dayacmeynin, maxaa yeelay wuxuu qofku yidhi adiga ayaan ilaahu magan ku ahay, ninkan ay soo doontay ee shukaansiga iga soo dalbaday hadduu khayr iigu jirana ilaah hawshiisa ii fududee, haddii ay arrintiisu sharcii tahayna ilaahayow halal iga maray. Qofku marka qofka noocaas oo kale waa qof isdhiibay ilaahayna isku xiray, mana halaag maa qofkii ilaah isku dhiibay weligiis meelxuna kama dhacayo. Aad iyo aad. Marka qofka noocaas oo kale ma dayacmayo soo marka waajibka lahorta labada dhinacba waa saaran yahay, gabadhuna inay nin wanaagsan hesho, ninka laftirkiisa inuu gabadh wanaagsan uu helo aad bay u fiican tahay. Maxaa yeelay ninka ragga ah hal mar buu ilmihiisa u heelayaa, hal mar buu caruurtiisa u heelayaa baa layidhi, waa markuu guursado hooyo wanaagsan oo caruurtiisa u guursado. Waxaad arkaysaa gabar qurux badan oo xoorolcayn ah, aad u wanaagsan xijaaban, laakiin dabeecadda ka arradan, dabeecadda waxay ka tahay habaa'in mansuuran bay dabeecadda ka tahay. Gabar waxaad arkaysaa dee qof dhalinyaro oo bulshadeeda ku dhex jirta, laakiin aan qalbigeeda qof kale lagu doorsan karin. Laba nin hadda kahor sheekeyaan kaa dhexgeli, laba nin hadda kahor laba gabdhood kale guursaday, labada gabdhood kale ay kala guursadeen waxaa waxaa la dhahay nin wuxuu guursaday gabar aad iyo aad iyo aad u qurux badan maasha allah ah, kii kale labada ninna saaxiibaha, kii kalena wuxuu guursaday gabar haddaa saa u fiiriso ilinka imaanayso
أرديس إلين كا إيمانس إلين هاي مركو حويري أبو إلهي هاي نينك مركو حويري إيه ورالو ما حد كو كان تجير قبل عن سيدنا أه ما حد أبوش كاس يرو ورالو ماشي أنا هان كم مرة عندك ما هذا مرة ها ماشي كي استعجل استعجل واي دلع عدي ده حدي أي معان تأدون كدلع عدا على سيستا أدون كوجي يقرح لمسيس أدون كقف إنه قلبي كقرح بدين هاي دبا عدو كقرح بدين هاي نظيف أوكي لكن قف مرك الباب كيس أجسوا قشيد وجي جا وكره يفورا نعس يا وقف كم حي وسهرنا يا وقفت كل منا والله لكن قرحه وقلبي أذيات ما أحن قرحه وجي مد وجي واسكنا معطى هوي اسكنا قنيسة واسكنا باب إسا لكن قلبي جا هدول نظيف لكن قلبي جا هدول نظيف يا معانت هاي وحن كره جاد وين الوسو هرت هدي أتاي اتبك عمل ما نعس جبر والبق وحقي ربطة نين نعس إنها شو جبري هي نين كاجا قسم يسنا كرتها نين كاجا قسم يسمع عن أبيات نين كاجا قسم يسوا مرب إنه يكون نخل صح نين كاجا وحق قسم يسنا كرتها متك أذية أرد صح متك أذية أرد إنه كأكو عندك هورتي أذية أيا قسم يسنا كرب أنا مرستي ها أذية أيا قسم يسنا كرب إنه كون عندك هورتي أذية أيا معان قسم يسنا كرب أذية أيا وحق قسم يسنا كرتها إن كي أها أدونك أوف جعلت إنه ها إنه نقطة هديه كادر يا مدبع سنان هديه كادر يا ما أصلا قف كان معها رجح معها وقف وحول بفهمها يعني هديه مرة البوم معناها قف كان مرة البوم وكحماية كحماية كحماية حاجة وناجة أوف يرسل وكو وناجة سنان ومرة بحاجة وناجة أمر حاجة وناجة أمر قف وقف وحفم قف كان معلي والبعض هذا الكحمة هذا يسوق كونا جنايو ها محاول سرها هو سرها ولكن لو وقف لو وقف تمرك يسوق عنا قلت إيز يرقبتان قفك ما أنت سأ فيرس هذا الحين وجو سأ أنت فيرس أكل خاطر هل لو قفك أسرع أسرع هاي أسرع سوي ديني قفك أنا وقو أمس أنا أري حل أره لي ما تلو حك شلنا يا أمس أنت أكل أمس طي أري وقو له واي حك مقلي سبحان الله مس والله أري هاس إن هذا ما كاستاهلين وقولي مرك أديك أيا كسم من سكرتو أديك أيا ليه كرتو قيسس كسام على إيه إسكو ونعكسن إله ونعجيو إله نابضيو فمل والبا إسام على إله إسكو معاني مرب الله سبحانه وتعالى لا بد قفوا أدون كسكوج إليه كذي قو إليه نحن نبضيه قويسيس كصوماليات جورك هلا بضيه واي أمد النبي محمد يا بضيني إنه ما شاء الله ما شاء الله هلا بضيه هلا بضيه هلا بضيه جورك خيرك أه هلا بضيه أفر أفر أدو ما ستين وحواي مرين أدو ما سنتهي ما شاء الله وحواي إن وفليا تدفر بدن وقبل الصوماليات الرجوة ولا إن شاء الله كنا جاي كنت حين إسلام الكاسينا قط بضعس مهم كأ وعلو صعب بلقني إيه كيف هيدا صندوقنا حدا بفضلا هدي أدق ما كنت تشان الكنا سبسكرايب غري هدي أدنا لجوك تنا لسي جوك لايك إيه شير نورده كدبنا وحيسو على وطقاب تقايب تو كومن تيغا إنو بسوقر شير غري واصحاب تا ذاك لأي إيه نغا مقان وشير غري أي أون نقضا عن صحي بدن دلو سيدا أدق وكلا إسلامر كاسنا فيديو غنغا سيوال با ما إيه مرول با ودعوة أدي أدي واتكم من سنتهين داو شغل فيديو غان aan iyo qaabka adu iyo waqtiyada aad ma horteen way idin kaga meed celinayna qalbiyadii jacal niyad saafiya iyo wali wuji idin furan ayaan idin ku soo dhaweynaynaa mar walba waanagu isku duuban oo idin leh quruxda qoysketu waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh